kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhowaataan barnaamij wareedkeenna qodobada barnaamijkeenna aanu ku eegi doonno saxibayaal waxaa qayb ka ah ruushka oo markan ciqaabaya saraakiisha hoggaaminaysay si. ciidamada yukrain ee lagu qabtay merabol maxaa ka jira in hadda loo wareejiyay moskow qaar ka mida saraakiishaasi warbixinno ayaan idinkaga helnaa saxibayaal barnaamijkeenna ayaannu ku falaaqeyn doonaa labadii taliyo ee ugu sarraysay ciidamada ukrain ee ka <muchika> mid ahaa difaacayaasha warshadda berti asofestal ee ku taalla merapol ayaa loo wareejiyay magaalada caasimada ee moskow ee ruushka si baaritaanan loogu sameeyo sida ay soo warisay wakaaladda waerarka ee ruushka ee taas isaga oo soo xiganaya ilowareedyo muhiim ah oo ka mid a sharcidajiyaasha ruushka oo aan la magacaabin ayay wakaaladdu waxa ay sheegtay in ay saraakiishan ama labadan taliya ee ka tirsan guutada asof ay hadda wajahayaan cqabad ballaaran sevetaslof balamar iyo sidoo kale sarhaya voloneski ayaa waxay ka tirsanaayeen guutada soddon iy lixaad ee ciidamada azof ee ka tirsan kuwa ruushka waxaana loo soo wareejiyoy markan moskow si ay u wajahaan maxkamad waxaa laga yaabaa in dib aan loo arkin nimankan hogaamiyyaasha ah maadaama ruushka ukrein ay ka dhexeysa cadaawad sow jireyn ah isaga oo soo xiganaya mar kale ama wakaalada oo soo xiganaysay la wareedyo kale oo katirsan warbaahinta sharci-dajinta ah ayaa waxaay wariyeen in marnaba aysan suuragal ahayn in ruushku ay cafiyaan saraakiishan saraakiisha ciidamada gaarka ayaa waxay kasoo wareejiyeen donesk oo lagu hayay laba kun oo askari oo isa soo dhiibay oo ka tirsanaa kuwa ukreine waxaana siwaa la sameynayaa dhaqaaqyo la xiriira waa baaritaan lagu sameeyo labadan sarkaal taas waxay soo xigatay isha muhimka ah waxaana ay leedahay saraakiisha kale iyo cutubyada kale ee yukrein ayaa sidoo kale loo qaadi doonaa ruushka si loo soo maxkamadeeyo oo ay u wajahaan sharciga boqolaal dagaalyahana ah ayay ciidamada ruushka ka qabteen bishii mey magaalada merabol ee koonfurta waddanka yukrain kadib markii in muddo ah ama in bilaahba ay godoonsanaayeen waxaana lagu godoomiyey merabol gaar ahaan warshadda weyn ee asofesta la yidhaahdo ee biraha soo saarta moskow waxa ay tilmaamtay in wakhtiga loo rarayo goobahaasi ama loo wareejinayo ciidamadan ukrein laga hayo aysan wakhtigan sheegi karin balse ay shaacin doonto xilliga rasmiga ah ee beriga ukrein laga soo qaadaya saraakiishan iyo askartan ka tirsan guudada asof dhanka kale nato waxay ka digtay in dagaalka hadda socdo uu sii dabadheeraado iyadoo ka cabsi qabtay in sannado badan ay taagnaadaan colaadda yukrein ka jirta waxaa sidoo kale xaaladdu ay noqon kartaa mid ka duwan maalmihii hore maadaama ay naato hadda wajihi karto inaysan qaadin tolaabo dheeraad oo li xiriira xaaladda yukrein maadaama ay dagaalku si kafoolfool ah aysan uga qaybgeli karin haddana waxa ay aaminsan tahay in hubkeeda casriga ay ku taageeri karto yukrein taasna ay keeni karto guul weyn yukrain dhanka kale waxaa soofowtaare baa la leeyahay dib u dhac la xidriira ciidamadeeda milatariga kadib markii ay duulaanka safarodonesk looga adkaaday saraakiisha ciidamada qalabka sida ee ukrein ayaa baahiyey in ciidamada yukrein ay dib u dhac ku yimid kadib markii ay la kulmeen duqaymo iyo weeraro joogto ah oo ka dhacay koonfur bari meel kaga beegan magaalada safar oo dunesk gaar ahaan magaalada lagu magacaabo metolkayn waxaana laga soo warinayaa inay adag tahay in hadda ciidamada ruushka mar kale dib loo celiyo natiijada madaafiicda iyo weerarada aan loo meeldayin ee cadowgeynu waxa uu qayb ka ahaa guul ay ka gaareen tuulada metolcoon la yidhaahdo waxaana u qireenaa inay guulaysteen iyagoo isku dayaya inay cagta soo saaraan magaalooyinka kale ee istaraatiijiga ayaa lagu yihi war qoraal oo ka soo baxay saraakiisha milatariga yukrain uo lagu daawacay barta facebooka waxay sidoo kale leeyihiin oo ay qirayaan in ciidamada ruushka awood ahaan ay ciidamada yukrein u awood sheegteen balse milatariga ayaa sheegay in ciidamada yukrein ay joojin doonaan duulaanka ruushka gaar ahaan in qeybaha u dhow magaalooyin istaraatiiji oo hoos yimaada magaalada safaro donesk taas oo ka dhigan in xaaladdu ay ku adkaan karto ciidamada yukrein maalmaha soo aadan inkastoo ruushku uusan ilaa iminka si toosa u shaacin waqtiga rasmiga ah ee uu ku wajahan yahay magaalooyinka kale haddana muddo toddobaadyaa waxauu dhaafi layahay difaaciyaasha ku sugan magaalada safaro donesk barasaabka gobolka luhanesk ee bariga yukrein ayaa dhankiisa waxa uu isku diyaarinayaa in uu markaan abaabulo dagaallo iyo sidoo kale qorshayaal seerhaya hadaya gudoomiyaha gobolka bari ee lohaneskiee ukrein ayaa u sheegay wakaaladda wararka a f b in ciidamada ruushka ay duqeeyeen goobaha ciidamadu ay leeyihiin afar iyo labaatankii saaci lasoo dhaafay maalin walbo waxay sameynayeen ama saacad walbo duqeymo a loo meeldayin waxaa jira oraah ah u diyaargaroow waxa ugu xun kan ugu wanaagsanna isagoo iskiis u imaan doono haddaya ayaa yidhi isaga oo si joogto ah ugu sugan <muchos> magaalada laisjang oo dirisla ah magaalada safarodonesk halkaas <muchos> oo loogu diyaargaroobayo in dagaalka waddooyinka lala galo ciidamada ruushka haddii ay soo dhaafaan safarodonesk askarta waxay qodanayaan godad waaweyn oo ay difaac ka dhigtaan waxay dhigayaan goobaha godadka silig taasi oo aan laga soo tallaabi karin oo ay xitaa ku adag tahay in gawaarida gaashaaman ee ruushka ay ka tallaabaan waxay isticmaalayaan gawaari gubatay oo ay waddooyinka ku jirayaan si loo yareeyo horusocodka ay ka samaynayaan ciidamada ruushka maadaama bariga yukrain ay guulo waaweyn ka gaareen haddaaya gudoomiyaha gobolka ayaa mar kale waxa uu ku baaqay in la helo sahay milatary isaga oo farin adag u dira mar kale reer galbeedka yurub iyo sido da sidoo kale naato hubka riddada dheer oo uu yimaado ama aan helno sida ugu dhaqsiyaha badan waxay suuragelin kartaa inaan ku guulaysanno dagaalka oo aan xitaa celinno ciidamada ruushka ee kusoo siqaya dhulkeenna ayuu yidhi isagoo raaciyey xaqiiqdu waa in reer galbeedka ay nacaawiyaan waa ay wanaagsan tahay in hubayna siiyaan laakiin aad bay u soo daaheen mana aha mid xilligan inuu naga maqnaaday ay mudneed maadaama dhulkeennii ay awood ku qaadanayaan ciidamada ruushka ayuu leeyahay mar kale guddoomiyaha gobolka luhanes dhanka kale sidee buu dagaalku ruushku iyo yukrainba u saameeyey baa laleeyahay cunnada adduunka iyo caalamka oo dhan dagaalka ruushka ee yukrain ayaa wax uu ka hortagay in la dhoofiyo haruur ay soo saarteen bereleyda yukrein iyada oo haruurkaasi uu gaari lahaa yurub inteeda kale iyo adduunka oo dhan waxaana hadda sabab u ah in adduunkaoo dhan ay saameyn ka jirto dagaalka ka socdo waddankan la yidhaahdo ukrain waxaana laga yaabaa inay dunidu waa ka dilaacdo gaajo adag iyo sidoo kale xasaradda cunnada adduunka si wada jir ah ruushka iyo ukrain waxa ay u dhoofin jireen ku dhowaad saddex meelood meel sareenka iyo shaciirka ama masakada dunida laga isticmaalo in ka badan toddobaatan boqolkiiba waxaana u eg tahay inay yihiin labada dale ugu badan dunida saliidda iyo sidoo kale waa saliidda lagu isticmaalo cunnada iyo qalab kaleh oo galleyda ay ka mid tahay ayaa dheeri u ahaa dhoofinta marka laga soo tago qamadiga iyo sidoo kale masakada ruushka ayaa ah dalkii ugu horreeye ee soo saara bacriminta caalamka taas oo ay dunidoo dhan ay ku tiirsaneed qiimaha cuntada adduunka marka hore ama mar hore ayuu sare u kacay dagaalkuna waa uu ka sii daray isaga oo ka hortegayay ilaa labaatan milyan oo tan oo raashin ah oo ukrain ay doonaysay inay gaaraan bariga dhexe waqooyiga afrika iyo qeybo ka mid a aasiya laakiin dekadihii oo dhan waxaa xiray oo diid in wax laga dhoofiyo ciidamada ruushka toddobaadyo wadahadal ah oo ku saabsanah in waddooyinka si nabdoon loogu furo raashinka ama la helo wadda laga dhoofiyo haruurka si ay u gaaraan dekadaha badda madow ee yukrein ay leedahay wax horumara lagama samaynin wadahadalladaas iyadaoo si deg dega koray u kaceen xilligii xagaaga maadaama aan wada hadalladu lays hor fadhiisan tani waxay u baahan tahay inay dhacdo labada bilood ee soo aadan ama waxay noqon doontaa wax laga naxo oo dunidu oo dhan saameeya ayay tidhi aanan nuganay oo wax ka barata maareynta dhibaatooyinka waxaana wax ay dhigataa jaamacad ka tirsan kuwa ku yaalla reer galbeedka waxay sheegtay in afar boqol oo milyan oo qof oo adduunka oo dhani ku nool ay ku tiirsan yihiin sahayda cuntada yukrein hay-adda qaramada midoobe u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee faw ayaa ku howlan in ilaa boqol kow iyo siddeetan milyan oo qof oo ku nool afartan iyo kow waddan ay la kulmaan dhibaatooyinka cuntada ama herarka ugu hooseeya ee gaajo daran sanadkan aan ku guda jirno waxaana laga yaabaa in dagaalka yukrein uu qaato sanado kale islamarkaana uu saameeyo dunida oo dhan maadaama haddii dagaalku aan la joojin ay khatar ku tahay dalalka kale ee dunida ku nool oo aan kama kala qaad lahayn yurub africa aasiya iyo sidoo kale ameerika gudahaan saxbeya <löss91> halkaas ayaanu kusoo gabagabeynanaa barnaamisj horeedkeenna tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno nabadgelyo